dood cilmiyeed ku saabsanna hanaanka qorista ee bugaagta oo ay soo qaban qaabisay akademiyad goboleedka afka soomaaliga ee aga ayaa maanta lagu qabtay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin iyo aqoonyahanno sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga maryan janaqo axmed kulankan oo uu jeedkiisu ahaa dood wadaag ayaa waxaa soo qaban qaabisay akademiyad goboleedka aga iyadoo ay ka soo qayb galeen abwaano arday iyo marti sharaf kale waxaa lagu soo bandhigay buug ay qortay gabar daayar oo lagu magacaabo Dayax Axmed iyadoo dadkii ka soo qayb galay madasha ay su'aalo ka waydiinayeen waxyaabaha ku qoran buugga lagu magacaabo Habeen RC gudoomiyaha akademiyad goboleedka aga professor maxamed daahir afrah ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay ahmiyadda kulankan ay maanta yeesheen buugga aynu maanta wadaagayno waa buug sheeko ah sheekadaas waxay leedahay magac magacaasi waa magac qoto dheer magaca loogu wangalay sheekadan ama loo doortay waa kaas hortiina ka booda ama buuggii waa kan waa Habeen RC marka waxa weeye manaha inaad maanka ku haysaa inaan waxuu la iska qorin ataa wixii isha lagu hayo oo ay ka dambayso falanqayn iyo qiimeyn iyo hadhow abaalmarin lagu kala saarayo maarta buuggii sanadka wax la yihaahdo iyo inaan magana soo saarno sheekadii sanadka wixii sanadka qoraagii sanadka waxaas oo dhan Dayax Axmed Maxamed ayaa iyadana waxa ay ka warbixisay cidii ku dhiirigelisay in ay buugan qorto oo ay soo bandhigto iyadoo gobolada dalka inta badan ku soo bandhigta buugga ay ugu magac dartay Habeen RC. Runtii waxaan la jiray qof kasta oo meel gaara ama nin kasta oo weyn gaar ka dambaysa. Anigana waxay ka dambeeyay gudoomiyaha Dr. Maxamed Daahir Afrah oo runtii aniga markaasuu kusoo biiray baxda qoraalka dad badan garanayay professorkaas weeye uu wax fiican baa qortay maalintaas aan isla ilaahay wax baa qortay balse Maryan Janaqo Axmed warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho